iskada isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo qayb weyn ka qaadata kobcinta garaadka bulshada ayaa waxay abaalmarino guddoonsiisay guuleystaha barnaamijka Xogmaal oo ah barnaamij dadka lagu weydiiyo su'aalo qof kasta oo ku guuleysta. Ka jawaabidda su'aalahaasna waxay shirkaddu siisaa abaalmarino qaali ah oo kala duwan. Isbuucan guuleystuhu waxa uu ahaa Cabdullaahi Maxamed Muuse, waxa uuna abaalmarin u helay mobil Klaakis M20. Waxaa guddoonsiiyey madaxa adeegyada ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya. Ugu horreyn guuleystaha ayaa u mahad celiyay shirkadda. Bismillah, waxaan u mahad celinayaa shirkadda isgaarsiinta Golis. Aad baa u mahadsantihiin. Waanan ka gudoomay hadiyadii abaalmarintiina qaaliga. Aad baan ugu mahadsantihiin sida mataqaana aad u garab taagan tihiin bulshada. Aad baan ka mahad celinayaa adeegyo mataqaana waxtar leh ayaa u soo bandhigtaaniin. Aad baan ugu mahadsantihiin bulshadana waxaa leeyahay ka faa'iideysta. Dhanka kale, madaxa adeegyada shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ayaa sheegay in shirkaddu ay si laba jibaari doonto barnaamijyada noocan oo kale ah si kor loogu qaado garaadka dhalinyarada. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, thuma salaatu wassalaamu calaa ashrafil anbiyaa walmursaliin. Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka Agoost 2022. Cabdullaahi Maxamed Muuse oo ah guuleystihii jimcihii lasoo dhaafay ee barnaamijka Xogmaal oo ah barnaamij asbuucle ah maalin kasta oo jimco ah labada duhurnimo soo gala ayuu ku noqday qofkii nasiibka u helay dadkii su'aasha loo bandhigay guuleystihii koowaad in lagu abaalmariyo maanta mobil. Hadba abaalmarintu waxay noqotaa wax kala duwan, maalin lacag baan bixinaa, maalin mobil baan bixinaa, maalin qasaarad, maalin laptop. Maanta wuxuu nasuub Cabdullaahi u helay nasiibkiisu siiyey mobil. Waan ugu hambalyeynayaa ka Golis ahaan, waxaan leenahay macaamiisha inay aad uga qayb qaataan oo isku dayaan si ay u helaan abaalmarintan kala duwan ee shirkadda Golis bixiso ay ku bixiso barnaamijka Xogmaal oo maalin kasta oo jimco ah labada duhurnimo soo gala. Waxaan ku baraarujinayaa dhalinyarada maalin kasta isku dayda oo aan helin inaysan niyad jabin, nasiibkoodii baysan weli noqon. Isku daya maalin un baa guuleysanaysaan insha allahu tacaala, oo aad ka soo muuqan doontaan shaashadda insha allahu tacaala. Aniguna idin guddoonsiin doonaa abaalmarin ta aad nasiibka u yeelataan maalinta hadba waxay ku soo beeganto insha allahu tacaala. Berri waa jimce, waa maalinta uu soo galo. Waxaa idinkula dardaarmayaa in aad barnaamijkaasi xoogan uga qayb qaadataan si aad u kobcisaan garaadkiina, aqoontiina, abaalmarina u heshaan haddii aad guuleysataan.